dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada media, fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furta wararkii ugu dambeeyay. Waa galabnimo jimcaha qodobada xasaasiga ah inoo soo socda, fadlan nala joog. Xog xasaasiga Mareykanka oo ku tilmaamay farmaajo inuu ka qatar badan yahay Al-Shabaab. Muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, farmaajo waxa uu ka qatar badan yahay Al-Shabaab ayay yiraahdeen Jabuuti oo jawaab culus siisay fila Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrikom ayaa sheegay in caqabada ugu weyn Soomaaliya ee iminka aysan ahayn Al-Shabaab balse ay tahay muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo iyo golaha shacabka loo sameeyey. Al-Shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee iminka Soomaaliya balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Muddo kororsiga madaxweynaha waa caqabadeena ugu weyn, sidaasi ayay ila tahay iminka, ayuu yiri taliyaha Africom General Stephen oo warbixin siiyey guddiga adeega ciidamada ee aqalka senatarka dalkaasi Mareykanka. Senator Jack Redo oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ku yiri tallaabadani muddo kororsiga waxay si toos ah u waxyeelaynaysaa markii laga sameeyay hannaanka dimuqraadiyadda iyo isbeddelada hay'adaha dowladda, waxayna halis gelin kartaa taageerada caalamiga ahi. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa horey u diiday muddo kororsiga, waxayna ku hanjabtay tallaabooyinka dhan ahay kuwa ku lugta leh in ay muddo kororsi sameeyaan oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn culus. Dhinaca kale, General Stephen ayaa senatarka u sheegay in go'aankii uu maamulka Trump ciidamada uga saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in ka bixitaanka ciidamada Soomaaliya ay soo kordhisay caqabado iyo halis cusub, ayuu yiri Mr. Stephen. Taliyaha Africom Stephen ayaa sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa 100 askari ay iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shaqadooda ay la xiriirto safarada Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inuu xog ka siinayo xogayaha gaashaandhigga mustaqbalka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyada oo hadda ay socoto dib u eegis lagu sameynayo. Taasi uu amray madaxweynaha iminka talada haya Mareykanka markii uu xukunka kala wareegay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka iminka waxa ay taagan yihiin muddo kororsiga waxay ka halis badan tahay ururka Al-Shabaab ee dadka si toos u gowraca. Dhinaca kale, Jabuuti oo jawaab culus ka bixisa hadalladii ka soo yeeray wasiir Dube fila Soomaaliyana u soo dhiibtay. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii shalay ugu timid dowladda federaalka ee ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa ku eedeeyay Jabuuti iyo Kenya inay isku dayeen inay farageliyaan go'aannadii midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inay wadeen olole diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayaan golaha nabadda iyo ammaanka midowga Afrika soo jeedin qodob ay rabeen in lagu daro qoraalka xalay ka soo baxay halkaasi. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Ilyas Muuse ayaa sheegay inay aad uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiirka tirsan dowladda Soomaaliya uu mar kale ku celinayo eedeymo iyo tuhun been abuur ahi in Jabuuti ay ajanda ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Aan si aad ah u caddeeyo Jabuuti uma qalanto hadalladani oo kale in Jabuuti lagu eedeeyo inay faragelinayso arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac la jirto waa mid aan wax macno ah lahayn oo waxyeelaynaysa qiyaamkeena ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Ilyas. Aad ayaa u qiimeynaynaa waxa ay Soomaaliya noo fashay, sidaa daraaddeed ma samayn karno wax ka yar waa taas sababtoo ay wiilashayna ugu dhimanayaan dib u curashada Soomaaliya, ayuu yiri. Jabuuti ayaa waxay ciidamo ka tirsan AMISOM ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad cadaawad leh kula dhaqmaysa Jabuuti tan iyo markii ay saaxiibeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo iyo kali taliyaha weyn ee dalkaasi Eritrea Afwerki oo ciidankiisa ay xoog ku haystaan dhul ay leedahay walaalaheen dalkaasi Jabuuti. Farmaajo ayaa iminka ka doorbiday walaalaha Jabuuti inuu si dhow ula saaxiibo dalkaasi Eritrea iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo albaabadii waa ay kasoo wada xirmeen, xaalka waa uu ku xun yahay. Maanta Mareykan ama Afrikom waxa ay taagan yihiin muddo kororsiga waxa uu ka halis badan yahay ururka Al-Shabaab ee qof kastoo bini'aadan ahay qoorta ka gooya. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media. Xog culus xildhibaan mahadsanaad oo si weyn u bahdilay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, isla markaasina ku tilmaamay in iridii ugu dambeysay ee kasoo xirmatay isla markaasina rajo kale aysan u harin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Waxa uu yiri xildhibaan mahadsanaad, midowga Afrika ayaa warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen ku cambaareeyeen tilaabadii 12 Abriil 2020 golaha shacabka muddo kordhinta ugu sameeyeen farmaajo, waxayna sheegeen tilaabadani in ay wiiqayso midnimada xasiloonida dalka geedi socodka iyo dimuqraadiyadda curdunka ahi. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed iyo amni ee hadda jirta iyo saameynta ay ku yeelan karto wadajirka dalka midnimada hay'adaha amniga
iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab waxay noogu baaqeen dawladda federaalka Soomaaliya hoggaamiyasha dawladaha xubnaha ka ah federaalka iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka in si degdeg ah dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo meel mariyo heshiiskii 17-dii September safarkii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ku tagay 18-kii bishaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ujeeddadiisuna ahayd in uu ka codsado madaxweynaha Congo oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika in uu kala shaqeeyo sidii loo baajin lahaa warbixinta ayaa fashil ku soo dhammaaday isagoo aad u caraysan ayuuna dalka dib ugu soo laabtay ayuu yiri xildhibaan mahadsalaad isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa ilaa iminka caro la jiifo filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee afrikaanka waa ay ka soo horjeesteen waxa ay leeyihiin teendhadii ku laabo beesha caalamka waxay leeyihiin teendhadii ku laabo is-casil ama haddii kale cunuqabateen culus ayaa lagu saarayaa xaaladda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa khatar ku sugan dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble lama aqbali karo dhacdadii foosho xumeed ee ka dhacday garoonka Aadan Cadde ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka hadlay shaqaaqadii gacmaha laysula tagay ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho maxamed xuseen Roble ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosho xumeed ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo faray hay-adaha ku shaqo leh baaritaan dhab ahay warbaahinta dawladda ayaa shaacisay in Roble uu faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay khusayso in ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan falkaasi si dhaqso ahna sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd ciidamada dharcadka ee NISA ayaa weerar ku qaaday shaqaalaha hay-adda socdaalka garoonka Aadan Cadde taasoo keentay in dagaal gacmaha laysula tago lana burburiyo qalab iyo agab kale oo yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si kastaba ha ahaatee wax falxun ayaa ka dhacay garoonka Muqdisho bismillaahi raxmaan raxiim ramadaan mubaarak shacabka soomaaliyeed meel kastaad joogtaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa dowladda soomaaliya iyo midowga afrika waxay horaantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii midowga afrika kaalin wax ku ool uga qaadan lahaa sidii ay soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda soomaaliya dowladda soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa midowga afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka dowladda soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha kenya iyo jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiqueega oo la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee midowga afrika sidaa darteed dowladda soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxayna ka soo horjeednaa dowladdu in dowladda xubna kaa guddida oo ay soomaaliya kala dhaxayso xurguf siyaasadeed ay guddida amniga iyo nabadda ee midowga afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ururada aan xubnaha ka nahay diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka xeerarka ka soo baxana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah dowladda soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha soomaaliya taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aasaasay ururka midowga afrika African Union oo ay soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii ugu dambeyn dowladda soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaad ba umahadsantihiin ramadaan kariim calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid